السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح ونكسن رمضان كريم دمان إخيار تقيمها يقايها مدن دمان صوماليوين دمان مدن مسلمين تميلوا بودافع عالم كجوكتان وين السلامي وولالك نور يوسف أحمد نور ودني ساكو حيدين ودا برامج عصب oo dhisida aqoontaada dhan kastaba leh su-aashiina koowaad ayaa waxay noqonaysaa ma jeceshahay inaad dhisto aqoontaada horumariso cilmigaada dhan kastaba dhanka diinta dhanka maad garanaysaa dhaqaalaha dhanka barashada guud si kastaba ha ahaatee waxaan insha allahu saaka idiin bilaabi doonaa ama bilaabanaynaa barnaamijyo taxaano noo noqon doona kuwaasi oon aqoonteena iyo cilmigeena iyo garaadkeena intaba aan kor ugu qaadi doono. halkan waxaa idinka muuqda application fara badan oo aqoon guud ah waxbarasho wax laga faa'iido. anigana waxaan jeclaystay in aan inala wadaago abiskan faraha badan ee meesha igu jiro aan wax ka faa'iido anigoo ka faa'iideysto idan idinkuna adigala faa'iidaan ayaan jeclaystay. sida aad aragtaan waxaa meeshan idinka muuqda waxyaabo fara badan oo aanan soo koobi karin. waxaan jeclaystay saako ay tahay taariikhdu 24 abriil 2021 laga bilaabo inaan page-keena Facebook ee Nurwadana page iyo sidoo kale YouTube-keena channel aan soo gelino ma garanaysaa casharo sidan oo kale oo wax ka faa'iidi kartaan dhammaan asxaabta qiimaha badan iyo ummadda Soomaaliyeed bay wax ka faa'iidi karto. sidaad aragtaan abiskan faraha badan oo taariikh leh oo ma garanaysaa tafsiir leh oo culum leh oo aqoon leh oo aqoon guud leh ayaan insha Allah doonayaa inaan haduu alla idmo waxyaabo badan aad kaga faa'iidaan. marka waxaan insha Allah saaka ku bilaabaynaa halkan waxaa inooga muuqda barashada salaada iyo sidoo kale barashada dahaarada. waxaan jeclaystay inaan cashirkeena koobaad ama abiska koobaad oo waxbarashadeena ka bilaabayno uu noqdo barashada dahaarada. dahaaradood ogtiin qofka muslimka inuusan cibaadeysan karin ilaa mudahara qabo oo mooyeena. marka waxaan bilaabaynaa cashirkeena saaka oo ku saabsan barashada dahaarada. application-kan ayaan soo furanaynaa ay ku qorantay barashada dahaarada. waaya aan ka xumahay xaysiis yar ayaa naga soo dhexgalay waad ka raali ahaanaysaan. waaya aan hore ugu soconno. sidaad aragtaan halkan waxaa inooga muuqda sorry waa laga soo dhaxgalay wictaan baa soo galay iraal noqda. marka sidaad aragtaan halkan waxaa inooga muuqdo cutubyo casharo iyo ciwaano. inagu marka muhiimadeenu waxay tahay inaan qaadano casharada. waaya barashada dahaarada casharo ayaan qaadanaynaa. waaya casharadan imtixaan ida aragtaan ayaan mid u qaadan doona oo mid u dul istaagi doona insha Allah. halku waqtigu gaarsiiyo si toos ay ma garanaysaa aad ogala socon doontaan waxa ka dambeeya ciwaankeena ama page-keena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena. waayahay waxaan jeclaystay in aan hadiiba aan ma garanaysaa ana qof aan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta cid kasta oo jeclaysanaysa in aqoonteeda iyo cilmigeeda intuba kor u qaado inaan wax faa'iido leh ama macno leh aan soo geliyo ciwaanadaydaas. waayahay waxay u kala meeshan waxaad aragtaan casharadu waxay yihiin aan qaadan doono noocyada biyuhu u qaybsamaan haraaga hagaajintiisa iyo weelka la adeegsado weysaysiga iyo cadayashada habka loo istijoodo habka loo maydho qofka iyo arrimaha la xiriira habka loo gabagabaysto nijaasta iyo arrimaha la xiriira dumarka iyo dahaaradooda gunaanadka barashada dahaarada. waaya haddii ay sidan tahay oo cashiradan idiin muuqdaa faraha badan ayaan soo dhigay sidaad ogtiinba markasta waxaa la qaataa cashirka u horeeya waxaana qaadanaynaa cashirkeen u horeeya maanta. waxa weeyaan cashirkeen u horeeya maanta noocyada biyuhu u qaybsamaan. marba haddii la dahaaro qaadanaya waxa lagu dahaaro qaadanayo waa biyo. marka waxaan cashirkeena koowaad u noqon doonaa noocyada biyuhu u qaybsamaan. biyaha lagu dahaaro qaadanayo hadaba maxay yihiin maxay u qaybsamaan waa su'aal adiga isweydiinayso. waaya anu guda gal cashirkeena. waayahay halkan waxaa inooga soo baxay
cashirkii waan ka xumay kolba xaysiis yar ee naga soo dhexgelaya taas waad iga raali noqonaysaan halkan waxaa inooga soo baxay sidaad aragtaan biyaha oo noocyada biyaha ayaan lagu dahaaro qaata ayaan soo galay marka halkan ayaan usoo degaynaa waxaa inoo muuqata biyaha la ogol yahay in lagu dahaaro qaato waa 7 nooc waayahay biyaha la ogol yahay baa lagu yidhi in lagu dahaaro qaato waa 7 nooc 7duba waxaa lagu yidhi dhammaantood waxaa lagu yidhi waa biyaha ka yimaada cirka iyo kuwa dhulka gudihiisa laga helo 7 nooc hadaba maxay kala yihiin aan soo dhaweysano sawiraantan idin muuqda sawiraantan soo dhaweysano waayahay waxaa 7 nooc ee biyaha lagu dahaaro qaata waxay yihiin baa lagu yidhi biyaha badda biyaha roobka biyaha barafka biyaha isha ama shalowga biyaha webiga biyaha ceelka biyaha dhadada ama dharabka baa lagu yidhi waayahay haddaan kusii socono cashirkeena halkan waxaa lagu yidhi dahaaradu waxay u qaybsantaa 2 nooc waayahay dahaaradu waxay u qaybsantaa 2 nooc waa labadee qalbiga oo laga nadiifiyo xaasidnimada nacaybka iyo ceebaha iyo sidoo kale jidhka ama weelka oo laga nadiifiyo wasakhda waaye tani waa ta cibaadada lagu banaysto sida gudashada salaada iyo wixii lamida waaye aan hoos u socono halkan waxaad ka aragtaan biyahaasi baa lagu yidhi biyahaasi isticmaalkoodu waxaa loo kala saaraa 4 qaybood biyaha badan oo 7 haayeen kor kusoo sheegnay isticmaalkooda waxaa loo qaybiyaa lagu yidhi 7 nooc 4 qaybood biyo 7 haddii lagu dahaaro qaadanaya lagu dhahay 7 nooc ayaa biyo ayaa lagu dahaaro qaadan karaa haddaba 7 biyo loo soo sheegay 4 qaab ayaa loo kala saaraa baa lagu yidhi maxay kala yihiin biyo daahir ah waxaana daahirin kara biyo daahir ah waxaana daahirin kara biyo daahir ah waxaana daahirin kara karaahiyo say ku jirto biyo daahir wax daahirin kara laakiin ay karaahiyo ku jirto waayahay ku isticmaalkooda biyaha cadceeda loo dhigo ama lagu diiriyo okay aan kor noqono hadda biyaha waxay karaahiyo ku noqdeen waxa laga hadlayaa biyaha cadceeda loo dhigo biyaha waxay karaahiyo ku noqdeen xagga caafimaadka hase yeeshee waa loo isticmaali karaa wixii aan ahayn dahaarada sharciga ah sida in lagu weysaysto ama in lagu adeegsado maydhashadii diintu nafartay okay aan hore u socono hadda baro hab dhaqanka nolosha haddaba biyo daahir ah wax si aan daahirin karin 4 nooc 2 ka mid hore aan kusoo sheegnay haddana waxaan qaybta saddexaad ku jira waxaa lagu yidhi biyo daahir ah wax si aan daahirin karin biyaha daahirkan waxba daahirin karin maxay yihiin haddaba waxaa lagu yidhi waa biyaha loo isticmaalo dahaaro kale sida weyso ama maydhasho biyaha daahirkan wax daahirin karin waxaa weeyaan baa lagu yidhi biyaha loo isticmaalay maydhasho ama maganaysayo weysayso loo isticmaalay daahir weeyaan laakiin laguma daahiran qaadan karo waayahay biyaha lagu weysaysto ama lagu maydho mar labaad looma adeegsan karo dahaaro xataa haddii aanay nijaasi kaaga dhicin baa lagu yidhi oy daahir yihiin waaye ama kuwa isbedela shay daahir ah oo ku dhex milmay sida biyaha tusaale ahaan baa lagu yidhi biyo nadiif ah oo lagu dhex milay daqiiq iyo wax la mid ah madabkooduna isbedeleen biyahana laguma dahaaran qaadan karo iyaga oo daahir ah ayaan lagu dahaaro qaadan karin waayo biyaha afraad maxay yihiin 4 qaybood qaybta afraad maxay tahay waxaa lagu yidhi biyo wasakhaysan haddii biyuhu ay ka yar yihiin 2 haamood kadibna ay nijaasi ku dhacdo biyahaasi way wasakhoobeen oo waxba laguma daahirinayaan waaye haddii biyuhu la eg yihiin ama ka badan yihiin 2 haamood kadibna ay nijaasi ku dhacdo oo nijaasadaasi bedesho dhadhankooda biyaha ama urti biyaha ama midabkooda biyahaasi way wasakhoobeen oo waxba laguma daahirin karo dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan sida halkaa kor idinka muuqato waxaan maanta qaadanay cashirkii koowaad wuxuu ahaa
biyaha lagu dahaar qaato maanta cashirkeena guud wuxuu ahaa barashada dahaarada cashirkiisa koobaad oo ah biyaha lagu dahaar qaato noocyadooda ayaan baranaynay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa walaalkii Nuur Yuusuf Axmed Nuur Wadani waxaan idinka codsanayaa haddii muuqaalkan aad ka daawanayso Facebook inaad page-keena follow iyo like saarto sidoo kale haddii aad YouTube ka daawanaysana inaad subscribe like iyo share dhahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ilaahay mar kale Ramadan Kariim ma jeceshahay inaad aqoontaada kor u qaado fadlan subscribe noo saar channelkan Nuur Wadani official mahadsanid